kulankan oo dhaxmaray madaxda warbaahinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Abdullahi Xayir Ducaali ayaa looga hadlay wada shaqeynta iyo xoojinta xiriirka dawladda iyo saxaafadda madaxa banaan waxaana kulanka ka soo shaqeeyay agaasimaha xiriirka warbaahinta gaarka ee wasaaradda warfaafinta Cabdi Qaadir Maxamed Cade goorreenna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah wariyashii ka soo qayb galay iyagoo ku bogaadiyay agaasimaha guud dhageysiga caqabadaha haysta wariyasha madaxa banaan kulankan oo muhiimadiisu u weyn ay ahayd isbarasho iyo sida ay wada shaqeyn lahaayeen dhinacyadan waxaa la isdhaafsaday caqabadaha haysta wariyasha iyo kaalinta kaga aadan madaxda wasaaradda warfaafinta Soomaaliya agaasimaha aad ayuu u soo dhaweeyay wariyasha iyo madaxda ka socotay warbaahinta madax banaan waxa uuna sheegay in kaalinta kaga aadan caqabadaha la soo bandhigay uu wax ka qaban doono waxyaabaha la soo bandhigay waxaa ka mid ah in wariyasha ay dhib ku qabaan laamaha ammaanka markay meel wax ka dhacaan ama markay meel shaqo u doontaan oo caqabado ay kala kulmaan sidoo kale waxaa la soo hadal qaaday sidii isdhexgal loogu sameyn lahaa yacni ciidamada iyo wariyasha maadaama marar badan ay soo laabatay in ciidamada ay ku dhibaateeyaan wariyasha shaqadooda waxaa kale oo waxaa la soo hadal qaaday oo kulankan looga hadlay la iskula afgartay kamid ahaa maadaama xilli doorasho loo socdo in bulshada Soomaaliyeed ay helaan tibin doorasho oo hufan oo dhinacyada ay ka wada qayb qaataan kulanka wuxuu ku saabsanaa wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo warbaahinada kala duwan gudaha iyo dibadda ka shaqeysa sida maxay ahaatay wakaaladaha wararka adduunka iyo maxay ahaatay idaacadaha iyo telefishinada maxalliga dhibta haysto wixii laga qaban karo iyo wasaaraddu wixii ay wax ka bedeleyso waxyaabihii hore dhammaan waa la isu afgartay kulankii dood dheer ayaa la yeeshay dhibaatooyinka wariyaasha way ka hadleen wixii looga bixi karo way ka hadleen wixii ayaga ay daneynayaan waa ka hadleen gabagabadii kulanka waxaa soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdullaahi Xayir Ducaale waxa uuna sheegay sida ay uga go'an tahay la shaqeynta warbaahinta madaxa banaan kulankan oo ahaa kulan qada sharafa oo aanu ku casuunay saxaafadda madaxa banaan oo ujeedkiisuna ahaa isbarasho iyo wada shaqeyn waxaan ku dhageysanay cabashooyinka wariyaashu madaxa banaan ay ka qabaan arrimaha saxaafadda iyo wada shaqeynta wasaaradda waxaan ballan qaadaynaa in aan cabashooyinkooda wax ka qabanno wixii aan wax ka qaban karayno sida ka qaybgelinta tababarada u fududeynta meelaha ay wararku ka jiraan iyo inaan wada yeelano wada shaqeyn dhaba sidoo kale waxaan isla soo qaadnay oo aan ay ka wada hadlay arrimaha tabinta doorashooyinka dal ku soo foolay insha Allah waxaan u ballan qaadnay sidii loogu fududeyn lahaa ay uga qayb qaadan lahaayeen si buuxda inay u tabiyaan saxaafadda dawladda iyo saxaafadda madaxa banaani labaduba inay si toos ah u tabiyaan xamsaraadeeyay warbaahinta qaranka Muqdisho